بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونكسن داوضي الميل كستيدون شوكتان يقوب كستيدون نغا داوانيسان كوني سودو وادا برنامج كي هدى يهال أبور او هذا هنو كلايدون كد داواتان تلفيشن كعالمي غاي سابتي في حرونتي سو كل يهي مغالة دهار جيسا برنامج كي هدى يهال أبور ايانو آل أبو حنوكو سوا عسوناه أبوانين كالدوان أنغو حد با إذن صوحو لأ أبوان كعنوس لأن هاي بلشادة ايا كهيل دونتا سلام ركاسينو إذن كسو قد بيما سو ينكيسا يقب يدي سان راه دين تاو كغارو awo barnaamijka waxa marti igu ah abwaan maxamed wardi haaroon in aan ilaahda abwaanka marka horba barnaamijka ku soo dhawo soo dhawaaba in bismillaahir rahmaanir rahiim allah mahalle unaan sharaf iyo karaamana suubanaha ale maxamed naxariis inuu idgali korkiisa haate in wad mahadsantahay hibo sidoo kale waxaan u mahadnaqaya dhamaan bahweynta sab tv in barnaamijku waan ku dhawahay in horto sharciiga barnaamijka ay ku jirtaa inaan walaalo isku horeysa deemay horta waxay soo galeysaa uun hadii rabeed mayo shaqadu si la doonayay ha miya laga waramay mise laga waramay maayo ha laakiin imi ka tahay barnaamijka caafimaadka igu wareysanay soo kale taas ay ka fahanlay laakiin imi waa ina barnaamijkii loo baahnaa kugu wareysanayo cidii doona baan ku soo casuubay maxamed urda haaruun ibraahin ayaan markala leeyahay ku soo dhawo barnaamijka deemaansooyin badan baad leedahay oo maansooyinka waa badweyn oo ka gayoonmayno inta aynaan u gudagelin waxaan ka oran lahaa bal hadda daawadayaasha mar kale u sharax taariikh nololeedkaagii waxbarasho iyo suugaaneed inta aad ka gaari kartaado inoo soo koobay waaye bismillaah magacaygu waa maxamed haaruun ibraahin maxamed wardi waxaan ku dhashay magaalada tan hargeysa waqti hore sagaashamaadkii horeantiyooda waxa aan ka baxay dugsiga hoose dhexe iyo ka saraba dugsiga future waxa aan u baxay dalka uganda halkaasoo ku soo qaatay jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaad ba heerka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada medication waliba waxaan sii ahaa physics and mathematics sidoo kale master's education kuma sii waday waxaanan ahaa maamulka iyo maaraynta waxbarashada education administration and management nimanka muddo laba sano baan joogaa dalka kulley macalin jaamacadeed waan ahay inkastoona nimanka ku guda jirin waxbarashadana waxa weeyaan wali waan ku guda jiraa oo hawlo waxbarashada oo maan ka shaqeeyaa imaka waxaan u shaqeeyaa waxa weeyaan hay'ad ka shaqeysa waxbarashada taas oo aan u qaabilsanahay dhanka tababarka macallimiinta gaar ahaan dhinaca taariikhdaadii suugaanta wallaahi horta suugaanta waqti aan sii fogeyn baan soo galay sanadii 2012 meelahaas ahayd baan filayaa inkastoo intii ka horreysay aan suugaanta iyo wixii ku saabsan iyo waxa weeyaan qaybaheeda baan jeclaa aan dhageysan jiray akhri jiray oo ama dugsiga sare aan ku jiro ama koose aan ku jiray waxaan ahaa dadka buugaagta suugaanta akhriya ama kuwa manhajka ku jira ha noqdaan ama wixii manhajka ka baxsanba ha noqdaane marka suugaantu waxay igu lahayd saameyn oo markaan akhriyo waxa weeyaan dadka dhadhansada ayaan ahaa markii dambena waxaan usoo digay rugtaba ama arkayba inaan wax samayn karo iyadoo la odhan karo malaa waad hida raacdayo dee Haaruun Ibraahin Jaamac iyo abtigii Cabdilaahi Xaaj Maxamed alxamdulilah labaduba waa ay gabyaan wataay markaas waa hida raac bayna odhan karnaa wixii kugu horreeyay ee aad samaysay ama aad hal abuurtay wardi oo ma xasuusataa wallaahi maan si jacabburay ahayd halkan kuma hayo laakiin se maan sidii ugu horreeyay sameeyey marka waxaan dareemay inay miisaan ahaan u saxan tahay dad badan bay idhaahdaan waxaanu tirinaa laakiinse isku soo beegbeega ama hadal isku egeeg sameeya amaba waxa weeyaan waxay ku leeyihiin waa maanso sameeya laakiinse intaan anugu bilaabin inaan wax tiriyo waxaan si fiican u aqaanay maansadana way toosan tahay iyo maansadana way jabantay tan laaxin baa ku jira tan xarif raaci baa laga baxay tan sidaas ay tahay tan waa gabay tani waxa weeyaan badaha kale maansada ay ku jirtay marka taasi waxay is heshay wixii koobaad aan sameeyaa inuu horta wada saxan noqdo laakiinse inay jacbuur tahay ahayd oo aanay xarif raac aanay lahayn ha maansooyin tiro badan ayaa caawa halkan inuu hor yaalla waa maansooyin dhammaantood cusub oo aanad hore u duubin waxaan jeclaystay caawa in lagu iba furo barnaamijkayga hidda iyo hal abuur maansooyinkaasi cusub ma aqaanad baraha bulshada dadka kula wadaagta hase ahaatee waa tvgii koowaad ee aad ku duubaysaa maansooyinkan caawa in hor yaalla maansada maalulaan jeclaysan lahaa bal inaad xilligii aad hal abuurtay iyo qisadii ay ku dhalatay iyo siday ku timid maansada maalule horta waa tii ugu dambeysay een sameeyo gebigeed ha waxa weeyaan waa halkii fanaaniinta hadda daawo laga qaaday hadda daawo laga soo qaaday marka waa maanso aan
inaan ku aamaneeyay waatay een horta sideedaba marka qurbiye meelaha la joogo tareenadu iska badiyeen oo cid aad aragtaba way kaaga dhacaysa ha laakiin een ugu dambeynta een mar de aad ku hungoodo iyo mar adiga lagu hungoobo iyo mar aad isla jaan qaadaan intaba way leedahay waatay oo waa dhalinyaro iyo xaalkeed marka tan waxay leedahay wixii ay soo maray waa tan kaga maydhay gabigeeda ha waa maasa yaro aad u kooban waatay maasa horo aad lahayd oo qamar loo oran jiray ba ayaa jirtay marka ma qamar baad leedahay waan kaga si maydhaxda ha iyo waxa weeyaan waa cadceed tani waatay ayaanba qof baalaho libintu guud saarartee dharaartan maanlulay lilaahida ku arkaa dunida ana leelagdo ku laafiyood laygu yiri qaraam aan luxudka iyo qabriga ku dhexlaymiyaa lugaa isku taagayo ku laabtay siduu ahaa looxii cishqigeen dhigiyo bogaan laabeen xidhaa dartaasoo laba kacshoon u leexday inaan furfuro waxaa tahay layrsanoo naftii dookheedu lumay jacaylsan u laasimto ku tidhi laxawgii ilow daruur luxdan baa tahoo ku hoortay ka laalanoo la'ayd meel ay degtiyo dareen laqanyada ka tira waxaa tahay laan ku taal legiyo beerkiyo garkoo waxaad libdha yahay sidaa qalbiga laambada ku yaal qalbiga laambada ku yaal linkaxa farxaddaa taho jawiga laabtaad bishaa larkiyo boogtaad dishaa lurkiyo daalkaa tirtaa lubbiga wadnahaa degtiyo laamida dhiigu maro waxaad ku ladhaa kalgacal xubnaha jirka loo falkiyo oo waxaad degan tahayba waxa weeyaan qalbiga halka dhiigga xubnaha inta kale looga qaybiyo marka aduna halkaasaa degtay adugu marka dhiigga la dirayo aduna waxaaba jacayl baad soo raacisaayo xubnihii jirka saas ubu jacaylku kuwada gaadhaha dhab aad ku ladaatihi iyo lafdhabar hanka tiirisiye lixaadi dhammaystiroon ku koro loolida adduun wanaag laas koobsado samaha laga dhaansadiyo labeen waxa tahay ka maran dhammaan waxa liidi jira waxaa tahay maanlulay la yaab dhan kastaba la yaab dhabee lambar kow haween dhammays rabbilaaxin tiray ifkuna lahashada naftahay la-aantaa waajirree adaan kula loolayaa arwaaxigu loohan iyo lamaan kaa dhiganaya xiskana adigaa la hoowaqaa dhexlignaanayo hadday labka qaar hablaha labiyo saddex saddex qabaan anigu luulay adaan lix jeer ku aroosiya lix jeer ku aroosiya ha waa tahay iyadan ugu celcelinaya marka iyadaad ugu celcelinaysaa ha haye dee waxa weeyaan waa tan hore u soo sheego kuwii hore ayaan leeyahay dee waa lagugu ilaabayaa gabigaagaba marka haddii ay raggu afar afar iyo laba lababa ay qabaan iyo saddex saddex anigu adaan lix jeer ku aroosaya muhiimadu arooskun haddana adigu idhaahdo shan sano kadib haddana waa aroos ka hagi labaad waxay la macnatay un dee gabad labaadha aad maantana haddana adu geedmid labaad tahay marka waa bis bis waa tahay taasi maanlulay ahayd maansada madaxweynihii hadal xili may dhalatay siday ku dhalatay maxaa kuu dhaliya maansadan waxay ahayd 2017-kii waxaa jirtay silsilad suugaaneed niman maansan yahaniyi ay bilaabeen kadibna silsiladaasi waxay ka waramaysay dowladii waagaa jirtay 2016-kii baheed baan filayaa iyo 17-kii bilowgeedii mid kadibna waxay ka warameen dhibaatada dowladda iyo halkay dadkii la maraysa iyo siday wax leedahay iyo madaxtooyada dhibta ka jirta iyo wax noocaasa ayay ka sheekeeyeen qolo kale oo iyaguna dowladda difaacayeyna waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraane waxaad iska tiinuhunde niman dhaameel raba iyo niman waxa weeyaan wax xaqiiqada baalnimada baalmarsantiin ha waa tahay kadib aan waxaan idhaahdaa haddaba labadan waa kuwan midna uu yahay weerar midna weerar ciliska ahay labaduba dibadda ka joogaani haddii uu madaxweynuhu uga hadli lahaa muxuu odhan lahaa isagoo muxuu odhan lahaa waa tahay dhinac kalena waxay naga toosaysaa inagu sidan aynu ka aaminsan weliba dadka jecel in dee samuhu waxa weeyaan la qaato oo dowladnimadu hagaagto oo dadku ay sinaadaan sidai aaminsan yihiin iyo nimankan meesha jooga waxay aaminsan yihiin inay kala durugsan yihiin waatay marka inagu dibdib baynu waxuu aragnaa maye waxa weeyaan iyaguna waa horaa loo soconaya iyagu horay u socdaano waxa weeyaan doog bay sii arkaan iyo waxaano adiguna waxa weeyaan indhaha meelahan baad ku binaynaysa waxaad leedahay osoo inaka hogan oo halkan kalena oo halkan kalena isaguna daruurta weega xoraya roobkaas wuu soo daayay marka isla waqtigan aynu taagannahayna wardo way taagan tahay maasa way taagan tahayo madaxweynu waa the same uuna dee wax badan oo saas lasii odhan kara haddii aanay xisbiyadii isbedelin oo inkastoo ay haddana iyaguna dhammaantood dee isku meel unku arooraan haddana dee adduunka markuu consecutiveku consecutiveka bedelo ama labourku labourka bedelo ama democraticku democratica bedelo in yarun baa deisbasdashay inta kale waxaa la rajaynayaa siyaasaddii guud inay daysideedii ay ahaad marka maankasad waxay leedahay inta hore waa iska arar inkasta yar madaxday gaadhay waa markaygii baydgaab meedhan soo galay miimleyda jiiftadu dhex mushaaxday degelkii marwo iyo ragguba tiri guulwaday muqlaysnaa isku soo gurmiino magligiisii soo tuur
meel aan warku jirin ku maguji heestay kumaguji heestay waxay mawjad gudud tay hadba si muqortaba maqal daaqa dhaafto madaxweynihii hadal iska meeri eedii kumus baar dadweynaha ma gabiye ana furan wuxuu hadal ku mariyaan maansada ku dhigaya wuxuu hadal ku mariyaad maansada ku dhigaysa wuxuu mudanihii yiri maskaxdiini baan ahay maankiini baan ahay miirkiini baan ahay muruqiini baan ahay midigtiini baan ahay ruux muqaddasaan ahay sheekh mujaahidaan ahay misbaaxii ifeeyay mudankiini baan ahay mooski waxaan ahay ku deernaa masiibada aqoonsiga la maanacay ma yidhi adduunyadu ninka soo magaabina soo miskeedi baan ahay dibkay soo maleeyaan cadawgii ma garatadu muftaaxiida furaan ahay run markaad u hadashaan way idinkan murmaayay hadii maanta aan tago yaa idin maciin oo maareen bal haajada hadii maanta aan tago maatiday ku tabacdee mustanbeedka reerkii marwadeena koobad mucaawinada siisa maxay qoodan doonaan maxay qoodan doonaan oo wuxuu ino haystaa badde dad waxa weeyaan mudan u yahay oo isagu ku wado waxa weeyaan meel barwaaqo isleeyahay kufur iyaguna tagana laantii aan la noolaan karin mucaawinada siisa maxay qoodan doonaan moor ganba u sababay macal carabtu waayadan ee maqlo isfahanne hadii maanta aan tago yaa ila maqaamo meesha aydan oran qabo maalgelin ha joogtay xabashtii maraykan ilaan aniga mooyo ma ogola qof bareed ay midin yeeli doonaan waa maya xaqiiqdii macmal iyo hirbeena idin muuqanayay moolasha baldaawada maryihii dhalaalkii macmacaankii roomiya wixii mooska jiray baa muushu yaal dalkaba gebi miyi xoolihiisii baraaraha magaaladan masjidka rasuulkii maka iyo xaj mooyo wax kaloo inaga maqan qofka sheegay waa mara ku markhaati furay been marka moolasha ay shacabku dhisteen buu leeyahay kuwan daawada qurquruxdan meeshan taalla iyo dhalaalkan iyo waxaan miidan arkahayna dee qaybtan bulshada iskale laakiin waxaan rabaa in la arko dee cusbitaal dowladdu leedahay qurux badan iyo ha iskuul dowladdu leedahay qurux badan xafiisyada dowladeed oo qurux badan oo marka tagto si qurux badan inta lagu soo dhaweeyay hawshaadii sidee ahayd lagugu qabanayo qurux marka la doonayo garsoor qurux badan maxkamado qurux badan in quruxdu ma aha dushaya dahaar laakiin waxa lagu dhexayo waxaa lagu dhexayo weeyaan marka moolasha aad aad tirsato tilaahdid waxaan la tartamaynaa washington oo fooqiya inaka baynu ugu yaalla maaha sidaa marka maka iyo xaj mooye wax kaloo inaga maqan qofka sheega waa marag ku markhaati furay been xoogaa markuu waday ammaantu milxiiskii muruudkii arooskii ilaa iyo mushaharadaha mudanu ka wada ahaa isaga arooska ahaa isagaa sheekhi mihirinayana ahaa milxiiskii isaga ahaa intii sabcinaysayna isaga ahaa iyo dacid kaloo kula jirtay mu jiray ammaantu milxiiskii muruudkii arooskii ilaa iyo mushaharadaha mudanu ka wada ahaa ayaan idhi mas-uul qaran bal maxaad ka leedahay tooshka miimka kugu shiday maadiya sidii filin intuu yaro mabsuuduu yar madiixay buu yidhi dadkan dooxa ma yeegiyo mahiigaanku laba dhigay marayuu la tegay daad ismaqiiqaya ayaa yidhi miyay yaro sugaan nabar dadkan dooxidu qaatay inay maansoodii ka hore ku jiray dooxu intuu guraya may sugaan maxaa iyaga siiha jaalla macalimiintii askarteena milicdiyo meere aya dhaxamaha maskax baan ku dhaafay madficiyo rasaasaha masaxaadiyo qalimaan doonta maaligaa idhi yaa ku yidhi qoryaha qaato oo meelaha gal ha milyan aan wax baran oo magacooda qorin baa maamulo xafiisee maxaa dhigay dabayshiiyo dugsiyada madowga ah xisbi may ku biiraan gabigoodaba maxaa yaa ku yidhi macalimiinta macalimiin baa dulman maanaa dulmay may xisbiyada galaan oo xafiisyaha loo dhibi lahaayo iyaga isagaa macalinka wax garanaye kun aan wax qorin baabada xafiisyada fadhiye ma ku biiro ha iyo askarigan qoriga meelaha la taagan macaluul dab baa go-ay arrin maanka deeqdo imaraysa maahe sheeke yara macquuliya muunad kalaal kaalaya maraakii bariis iyo muusiyo daqiiqan marsada inan keeno malab idhi ku dhuuqo marwadaaba bixisee yaa madhiyayo cunay marka ayna leeyihin macbuudkaad hortegiyo waxaad mar xisaab adag dadkan kala misaysnay maxaa aniga lay xulan ma waxbaan xadoo cunay maanay maqal dhammaantood inaan moola naargelin in shaqaystay oo muray waxba tegaan waan shaqaystaymarki layidhi waxbaa la qaatay iyo waxaan mise waa dad liitii risq maana xaasida qofka gaadha meel sare sidii ruux ka maqan oo dalka moogan siduu yahay wuxuu hadal maldaho oo ismakiikin dooqaba wuxuu mudanaheeni macna yara kusoo xidhmeeday daaladiisii cidda aanu mahadnaqin murtad weeye ebe maandhayaal xasuuqii iyo mooraduugii wuxuu macangagii fulay alli idinka mirshay idin miyey wanaagyada magaciisa ku xamdiya oo dee tii hore ee siyaad un baa la yidhahdaa un taynu soo dhaafnay miyaan la ogeyn tii aynu soo dhaafnay maxay ahayd magacyadu in isbedelaan wax weyn ma tarta laakiin waxa meesha yaalla ayay xaqiiqadu tahay haddaa tii hore cadli lagaga cabanayay cadli xumo iyo dee musumaasuq haddii lagaga cabanayay haddaa cid faquuq lagaga cabanayay haddaa caburi saxaafadeed lagaga cabanayay haddii waxa weeyaan markii dambe meelaha qaaroo tayadu ay dhimatay lagaga cabanayay intiiba dee iyo in kaliidataba waynu hayna marka magacyada iyo cidda joogtay iyo reeraha ay ahaayeen wax weyn tari mayso laakiin waxay noqotay wax laysku suuqiyo oo la yidhaahdo halkaynu ka nimi maydaan ogeyn xasudu xasuuq u dhacay maydaan ogeyn inaan kaba warhaynina waxbaa la xasuusiya intii kalena waa lagu yara kaakeeya waa tahay
مصطفو سيدو يري والنبي محمد عليه الصلاة والسلام دول كما ضحض عاسية ما أشان فردوسي مغلو يساعده أيين اللي ها مالنت حرونية ما يكل كي تمادنا بذبي وتشي ومر على كلا قط هلاي إسكو صام اللوقة كم رئيس السوق يدا مذكرار سجى جي مشينة الله خيانية مشروع عيد الله صاهله دنتين أو مهسنة مربح حبيه قدون دها أنت ما صت رسي مقال ديجلا يا شاس مريجها كسر قرد دولة با وحم سوقية محسب اللبابي مدحتوين ذي نعم سسلو كرشاية وسيرة ضل كي مري أنت ميلون ويان كيف يقول مامل دومسي ويان ده المعارض ويان مني مقدش إلا حليين مني ما يقبوا أيان هم مغلين هالراعينا وإبليس مرانا يبيلها اللي استهاجنا ما علنت عن حرية محكمة ده كأنها هم ظهر عادنا أنا مامل كيني مارين دول كيني اسكم الروبة مقحية الدكسون كأ كم يرعى أرواح ذا كم رقامة تبيس كأ كم وليدة تضرتها عربوا مصيبة إن معيدها اسم قورتها كم يتدافك الناس إذا كنت اسكم أمس وأنا هوشا يدو لني ماذا هل لا يعني بدأ إذا كبحة اسكم رقامة قاتل هنا أنت كلا فراي بصفيق في قيسان هالراعين ومحكمة ده بصوت بدونه واتها حاول يدين تهلي أيه بنا نو يدين في البيري مرجع محايد الرب شيء وياه بده سوق لنا واتها ما صدقت نو حايد ما صدق ما دحويني هذا أو كم إذا حايد ما صدق عاد كقريب كشيء إن لبدي يكون يلحق طبعا أما تدبي توان هرانتي دي ساعات نشك طاي إن إنك أو وقت يسقر يو أو إسكت دتشين دون نورديو إن خيّة ذي بركو مطال بل ما صدق خيّة ذي بركو مطال ما حايد نو كسب هذا أرتا خيّة نو ريب بنا أولى وأتعال ريا جوه هلا لي صوت أستاذ دسكم مو هلا لي تري تت هذا هردة بقى أنا هردة أيوك هلا بتعال ها مركا ريا دي هبين كيه الشيء بعمرك الصبح حي صوت أستاذ أخيد إني الوحيد تري أيان ريبال ثاني وحوي بعنتين مع سلقة تري هو طاي مركا وين هردة وحوي يان صبح بعنت صباح حي هردة ده حيد وين ريا دي مركا وحنا كعكس كنا يمك هاي روني من صباح حيا وعجار هراء عدعت وما يصبح حي مولي فو بدأي حلا يأكله marka markii biyo dhulka galaan ee aan gawaadhida iyo waxaanay dhaxmareen waxa weeyaan waa nadiif dhaaf kadibna waxay ku sawirayaan haday shimbir dul duusho hadii uu qof agmarayo hadii waxa soo dhanbay ku sawirayaan waata marka aniga oo sideed iskaga mahsan oo iska socda ayaa biyahan eegay biyaha waxan ka dhaxarkay inaan qurux badan gabigeedaba ha hay jeesidan jeesa idina show geedi bay ugu dhagoodee waxaan aragnay maba yahay waata marka aragtidaas iyo wixii ka dambeeyay ay ka hadashay hadalkeedii socodkeedii hawlahi ay ka hadlay iyo halkay ku dhamaatay ba marka waxa jira aroor waasan bariyo baacin leeg cadceeduna ka soo booday goobtii ay barisay xalayo mar intay buubtay xubkii markaas umbir soo tiray BGF oogadu baxsan suuladeedii soo buudayda kuma dhigin aniguna baraali isoo talo bal eego yar bidhaami maan oran dayax buuxa tirad iyo baad dharar qof leego xareed biyo macaan hibaalaha ka jiiftii buurtii calmadawo برد جوی هلیا بوس این داو هلیا باریاران لحینو درت او به حبوحیو درت او به حبوحیو بیه گلال کی بالک او سفسی میو علیم هب جودنه بلام بالش چیفتو گریه بعید کنه درگیه بخام بخ اصلا بعث دانا بیل قرحه هن نبری قم کجوتیو بر و دلیا بلو این بکیه بابای گیو میرو کبی بسلادن صوب ایگا منارک صوب ایگا منارک این تاسو کلیو کمی چوکسین inanta haa sheedi ha soo baa iga maanare indhihi basaase basanbaas ku daashaday intay biligti joojeen durba baratan may gelin mid badin ka tiray badi oo boqorada dhugo inta aan ta kale bogan indhihi ba tartan mid kasta waxa jira adu ka hor arag haye inta aan ta kale bogan xubnahaygu soo badi bahda wadnuhu yahay mooyey barki kale xaqiiq baarkin may gelin kee bigu dhuu istaagaa bahda wadnuhu yahay mooyey barki kale xaqiiq baar bahda wadnuhu yahay mooyey barki kale ila haad boodiyo حقيق باركين ميكلين ويستاجن والله ده هدو استاجن ده ما تهي لكن انتي كلا أردن أيه باكن كشيء أيه استاجتي أو حويا واتا وتي قلوني كره قبلت كده عشان هبل المارك ودين تا هل دقيقة هلا عم صور دقيقة هلا تشوي تيو تيو كده أي نقطة والله هنا شقي ها واتا بقولال سؤاله دوبه من سبب سين مارك عم مسكح دي بس سؤاله هي سكوت البيبي سين سويتين سدنا سكوت البيبي سين محاول هذا أو واي قف كان أو سيدي تاي أو هالكي كتمي أو ما ذاك يشيلني أو mahabli barwaaq iyo bilisti firdowso booqasho ku yimid baa madaxii jannada ee booqasho inuu soo yara gaaray baa majir heerin barado in si beegsay iyo aadna bidan maciin baa oo dadku waa kii looran jiray hablaha berigii hore marka calafkooda hore u soo bixbay way leeyahay way heer majir inuu u socon jiray marka majin intuu jinkii waxa ka soo waayay xageen in siga soo qaaday haa isaga wada sidii ma heerka leeynu qaliyay intuu jinkii heerka isku qaliyay ama baa walaal ku islaadeen xageen ama in jinno yar weynaatay oo triple aadna ka gaadbay waa taa misad talow bal arag iyo basarka ku liito been ku sawirayo bisad shaashuhu iyo bulbul ar ku rayo bonbon ku siray misad iyo qofka waa indhahaagana ma fa jirtaa de quruxdan aad arkaysa oo de quruxda isku nooc lama arko aan wax laga yaaba qof aan leeyahay waa balo
نوقف كرير هذا دد كذي سكوت شرته سكوت كم واحد لها ما بدد كذي سكوت شرته ما أنت هذا كأنه كوسو ولا سدان بريدا أوف ضد وبشنت هذا أيضا إيري قري كسبين بالعوا عنا دم عدو مو قيدي بابا أي أولي بنا كسي دي جد بالإلان نجان سو بتشا الله يسيب بابوري موسى بريج كمان حد ما يدافتي سؤالها أنت سويتين ماشي أنت هاجن هو تلو محيط هاي تلو يدي بيان سيجى لكن ما كده بدي ويل لعبتها يو وسعتها لكن هالكي ولي مو قيدي يبي وحبا يصورنا مركز فاقدين تبان كتير برنامجك واضح يا بار بريج كمان حين بره يتعال كي بودر سيدي سي سو عاشق بير كيو بقو قري كمودي كان أوه وحنا عربتو إلى ثان تعال كا إيه ما دوقه الرئية مركز وأنا خطر كاسي أو وكالورد إنتو كان كلا واحد وقع مركز دوسو يرسا من تو لكن كان مركز كوبا دات قفكي كهلي سوون إنن بس راعي أو بس كل سنة بعون سا إنن تبص بريج لا سنة هذا واحد جاي بقى تبص مركز سنة تبص مركز سنة تو إنن بس راعي بوساسي كسعتي بودر سيدي سي سو عاشق بير كي بوغا غوري كمو دغان سو مام بوكونو و هلكي بركمديه برلاتي ما نقو سو بربارتي غبي يبلشدي ما ودا جيرن حبس بوق ما انغلين دكتور ردا ودا خباريه وداديه برودكي مي وايين باب فورا وحان با قدر او بشقد وبخ كو جيره يا بال قالين اصل او قوري بوستدا او دغو بلوا لبا دحايسي بلدوين او قادو هدب بوسي سارتبا كل بوستي راهدو ويف كو باقي تانكي ماركان باديه شيكدا بلوكي غير جي دبه oo wax weeyaan facebook waxa jira wax la yiraahdo wave wada aragtayde marka kulbu wave baan dhalaa haay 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 ma jirto kuwataa blog weer ciidaba bushaarada kolkaan helay barta rabay ku soo xiray booliyowga caashqo ka balbalay dhankeedii soo waday buqoosho tumu boos cadiino baaris dulkeedii bilcham xaari jiray lacag uu ka birsaday masxaada baarleen soo bacaystay mooiman baasha abeedii hooyada dhigayba soo mo bilbilino aw bidaar ku hufino baraf baraf ku qabano passportkoodina bilaan inuu la qalqalo ma soo bandhigano iyaguna may bogin odaygaas masxaada baarlinka biirsaday in tahay haddu ka jeebroon yahay wax soo qaban jiray cidada u dirtan mayso oo lama oranayo maxaad ka soo biirsatay wax loona in ninkan lacag buu haystaa waata de hadii islaantii odaygina kolbayntu imaado maanta intan baan sida maanta intan baan sida wax loonaya dayaneed dhaaf waata maraka de ninkaygi dhamaaye wixii tacab soo maray ninka loo isaguna tacab leeyahay kolbayntu siyo blog lagu qabanay ha ninka loo tacab shaqo soo galay isagu ayaaba ayaa arriki dhameeyay waata سو بلاي سعطيه قبل نومد من باس سو بحيس ان مهلين وعدك ما باري فرين باقشانا اومان دالان برورت ونحل ما هاي وحن بارا فكر كو هاد بحاقا لو بايرا وصو بلن مقلين ولا بلكو مان مالين انتون بارو تلاسو دو بيمايا روح دو شلك ايا بروني باسو كاقاتون سعيد او بارايرو سعادو او بارايرون انتون قاعان كبحسو دا الباب كو دا كالبحو ادي بوكا كانتانا بندو قايوكو افكرو بو marka waxa sidii kulli dawad riyoonayso hindiyadii aad daawan jirtay waa hore marka masadare ayun baad xusuudso waxa sawiratoon adigoo inta dib ugu tagay ha albaabka inta kala soo baxday iyo iga reebay tabta aktarada haye bunduqay ku afrigo riyadii barku mataal iyadoo bilaawiyay inuu dhigbo taaco dagaal bilowdo uun haray soo meembaraar uun bundadii khayaalkii breeshki kama dhicin kama boodin gooshi kama boodin gooshi de waxaan si talad subax lagu toosi marka waxay igiiba ninkii dadka doonayay inuu dagaal labo riyey noqday bar ilaahay bar riyey noqon dhigay inta bunta qasabka afrogliida meesha dhig ba ka soo baxday inta dhig daada la bagay riyeyna ma tan doqotay en waa tahay taasina waxa ahayd riyadii barkumataal en wardiyo en hadii aanu dhanka suugaanta ka yara baybna en maasooyinkaagan aynu ka soo yara baxno en heesaha inta badan qofba kulli wuxuu dhageystaa de heesaha qarwaayii hore dadka dhageystaan qarwaayii dambe dhageystaan in heesaha kuweed jaashay kuwi hore ma kuwi dambe ba kuwi dhexe kuweed gaashayna dhageysato wallahi ima ka horta aad uma dhageysto waata laakiin waagan dhageysan jiray badanka een funky hore hayad geeli jiray ayaan ha ayaan danin jiray een waxaan aad u dhageysan jiray موسى اسماعيل قالين له الله الرحمه دو ان يو نيكا كالا بقر كيو عدكا تبع وات لبداس نيمبا اها لبدا نغو دغيسي بدن اها ان كاستو او فانكا هورو او دني دن كاستو يحي اي انا كلا دين انا كلا دين لكن لبداس وحي هايين فيفريت اما وحويان دوخ بي هاينا وات هادي انا عاو كورن لهين ورديو de kulli in qofku hadii uu hal abuur yahay dhinaca suugaanta ma kala ma rato in maansa aad samaysay ama heesaa samaysay la qaada ma jirta oo ama la tumay may ma jirto wali ma jirto ismaaliil yahay la tumo ismaaliil yahay la tumo dambiga wad ka gaabsanaysa dambi kaliya ma ahay way macna beelo ino de maalin kasta berigi hore wax laga yaba imaka maansadii
محمد سليمان وقاضي دوري لحدنكي واندا عليه تاسحو كله إن الله ما أنت أي تهيت ما وحويان هيس لدرجست أو ميل إدو بحنيس لكن سامي ما كا لو بدي يكون يو لحية تمان كده هو هيس القاضي وقرامي قرامي بنقص حتى نوع كورن الله يبل قاضي ونوع هيس با إن هيس تنوع قاضي لذا تعلان الله هيدا إن تبضنا نيجي ده إسكاك صار نقط نقطة فنانين تا أصو أصو شكت تلوتين نقول هاي أما أدا نورن لنا عاور ده هيس الله صاروا تي في كم مرتجلي والله هذي ربيد مايو ده لبدا فنان ميت كم يدا أون مدام ونريد دخ فيه هاي ما نسو إن وقاضو موسى إسماعيل قليل له وحلا هذا أنا تان على المضي أنا تان على المضي ها أو حوي نري المدقة أيام فيلا ينسمي مري هذا الها تاسع وحي هاي هيسان ودقيس كبدان لها هاي الكل كده محل ده هسته وحلا هذا أنا تان على المضي أنا تان على المضي أنا تان على المضي كعاشق هواين أنا تان على المضي كعاشق هواين حنيا أنا تان على المضي كعاشق هواين عتو إذا ما هو هيبن مو عسلينه علي مدوئيو عسان ديرن ما هو ترى لو ما هيا إلان جابن ما هي إلان جابن ما هي بركدينا كستو حكا دقي إن تهايت عسان ما هي بدون ما هي ما ديرا من جابنا ما بورنا من دوبنا marka waa xawayaan waa halkii de qofku ugu quruxda badnaa ayuu dhinac kasta ka dhigay hadana hadhow toole waxa uu galayaa inuu ehelkoodu yahay ehel karameed sidoo kale deegaanka ku soo korteena uu yahay deegan wanaagsan marka qofku hadii ehelkiisi wanaagsan yahay deegaanka ku soo korana uu yahay deegan dhaqan iyo asluub iyo diin leh iyada in ay qurux badan tahay meel loo dhaafaa ma jirto ma jirto halka dambe wuxuu koonayaa urad hawl ogaalidi urad hawl ogeeniyo cali waa walaalo beesha codkirkeedii umar waa waabe abti caalin sheekho aan xumaalool gelin iyo sidaas oo kalena kaasina waxa weeyaan waabtigeed marka abihi iyo hooyadii iyo walaalkii abi intiba way ka wanaagsan tahay deegaankiina deegaankaas hawdka iyo fiican ee arasanka ayaa aan qofka celinaynay aan waxa weeyaan xunoon kala hayn ee hawadii saafiga tay kusoo karto ayay kusoo karto oo reer maalo oo waxa weeyaan geeli iyo waxa weeyaan xoolahoodi dhameystirayeen bil waxa weeyaan ka dhalatay marka de meel loo dhaafaada ma jirto marka taasad in ku luuqayna hadii lagu ku luuqay ama hadii aan qornaan ku saarno aan ku saar cod xumadaada dagtay in waa taa kalarka jacaysha wardo dharka inaad ka xirato ni wallahi waxa dumarka ku wanaagsano aniga wax la yiraahdo magacyo caad ay isku mid marka waxa baa sidaado dharkaad xirato isku kaamil dharka iyo xintooyinka iyo hadii rabeed mayo isku soo wada qaado ama midab hal noqoto ama waxa weeyaan hadii rabeed mayo doorasho surwaalkaas ma noocaas aad qaadanaysaa mise noocaas aad qaadanaysaa aan noqoto waxaa soo dhaaniga waa isku ka yimid waa laga yaabaa haddaan idhaahdo inaan idhaahdo kaa blue gab aan maanta ka helay laakiinse wax maskaxdaydan igu jiro oo haayo ii sawirano noocaas qaado dad baa koranaya cuntadaasaan maalin kasta qadada cunaa ama waa usoo xiisaano way soo jeclaadaan oo usoo hiloobaan milyaano wixii ka soo warbaxay weeyaan wax kasta hablaha aad ka hesho mad maasoo kala samaysaa waa tahay maansida ti ayaynu ku xejin doonaa gabaygan waxa weeyaan gabaygan tihi baa la yidhaha tiyaha waxa weeyaan marka haddaan tidhaahdo soomaali kelmadda ugu dhowey waa deyo qofku markuu deyooba dhinac u socdo iyo dhinacu ka socdo ma yaqaano adigoo saab ka baxay unbad inta dalkan kasoo wareegtumad haddana saab kusoo noqonaysaa marka ilaahay reer banu israa'iil markii uu nebi muuse u diray ee uu fircoon kala soo baxsaday ayaa meel buu dejiyey meeshii la dejiyey xoogaa kadib waxa la yidhi masar baynu gelaynaa oo aynu qabsanaynaa ciddan ku jirtay ana markii albaabka kalena albaabka kale ayay ka baxayaan marka waxay yidhaahdeen adiga ilaahaagu muusow orda la soo dagaalmaana kunaalka meel kuu sugaynaa marka noo xoraysaan noo yeel marka inkaar baa ku dhacday inkaarti waxay noqotay in 40 sano lagu xukumadayowga subaxii bay guuraan habeenkiiba waxay kusoo noqday halkay ka guureen waa daal aan dhammaanayn oo haddana waxa weeyaan aan laga gungaarin ilaa haddaad intood lugaysa meeshii aad rabtay gaadho daashi laakiin ka gungaadhay laakiin waa daal aan laga gungaaraynin marka kaasa horta qabsaday marka waxay idhi hadaba inakuna kiiyo kale ayuu baynu ku jirnaa iyadee waxa weeyaan nebi unbaan laynoo soo dirine marka waxa jira wax la yidhaahdo si guud haddii rabbi idmayo marka aad aragto iyadoo wax isbedeli socdaan ididiilaa ku gelaysa laakiin markaad aragto ididiiladaadiiba haddana in halka dambe iska soo rogayso qofkii ididiiladiisa kugu socoto haddana ay xageedna baa u noqonayso waxaad arkaysaa un inay tahay
تيهي ديوغي قفكي قلت له ورواد تايمك ودي وناجع عقت على سعره يو وثاني صوص عن وبعد ده دي بلون قنا يوم وات مركا قبل يعني وحساب حيلا ما دكوني تطبيع طبعا سنة وات وعند دمير إيل كلوكوس كلام فعل كجاوسين جوميسي وحدو شل أيها حوج وحلو جاستو جد ما أنت دقيبة كده رن قعد كقبتكي أنا وحنا كجورا يدخان قبل كف على أيه قليلية ذا قلبي جروي سيعة جوبيوت كيجا جيران وقليه تفتي جورا كعد ده مركي إير جو حرة كده كده شل عبتيدا مركان والله وارنتها والله واسح حقيقة رنكاسي وحسونا سو والله دتك ويتوسين مركي إير جو حن رتشي ذو قدر شل عبتها إذا ما أنتوا قدر ذو عقله وقرن كسيل ذو كل يوم ما هو لكن وحن كسيل ذو يعبر ملا ما أنتوا قدر دويه وات ويال بدل مركان فاقدين جبوا ذر رعدي كنت هوس أمين تان حلين قلاي أسعاريرته قرتنو فرصة رنتي قال بعين كيجا قرتنو فرصة رنتيه قال بعين كيجا وح هول درتي جحسن إيه كم أبنان تيدا gadaashan u sii noqonayo horumar goobkayga gundahayga khayraad kaliya gaajo kugu deeyda gifka aan sameynayo iyo isu garaabkayga gowaankan hawaariye dhaskay gola ka tooxayga danta guud ku baaqayga iyo gaar u oradkayga ku guntada dabkan leeyahay gulfiya qaadkayga oo laba waxo kasto isku horjeedo waan sameynaya waad waa laba kasto waxo isku horjeedo oo istiidanba istiidana gifka aan sameynayo iyo isu garaabkayga gowaankan hawaariye dhaskay gola ka tooxayga danta guud ku baaqayga iyo gaar u oradkayga ku guntada dabkan leeyahay gulfiya qaadkayga geedahan abqaad laalayayo gudina afayntayda aniga beeri hadana jaray waata afkan khayrka lay galay iyo gurra amaankayga oo afkan wanaaga sidan dadka uga furayo waxa lay moodaadee ilaahay ha laga baqdo wanaaga ha la isku kaashado danta guud ha laga shaqeeyo waa afka laakiin marka runta noqoto intii aan lahaba aniga ayaa sameeynaa waata danta guud ku baaqayga iyo gaar u oradkayga ku guntada dabkan leeyahay gulfiya qaadkayga geedahan abqaalay iyo gudi afayntayda afkan khayrka lay galiyo gurra amaankayga laba gelin quraankan dhigay geeska marintayda oo quraanki waan dhigaa maalin kasta yaa yu haladina aamanu dhaabana ha wax laga yaabaa inaan hadan doono khutbada jimcaha ba akhriyo marka tani kama sheekeynayso dawlad kaliya kama sheekeynayso waa bulshada oo dhan ha wax laga yaabaa inaan khutbada jimcaha masaajidka akhriyo oo waxaan umada ku wacdiyo maalin kasta aanu sameeyo musumaas qalo chuuchi haaraanta la chuuchi waxan kale la chuuchi isdaba marinta la chuuchi anuuna halkan yara hoose ayay ka jiraa ayan hawshayda ka wataa waata amal gaabnideedii shirki geeriyoogideeda garwaaqsiga ciqaabaha rabbiga goostixgelinteeda garkab laabta ii jooga iyo gaban ismoodkayga waata gaban ismoodkayga gabgablaynta muuqada dirtiyo godol yaraantayda geelamaada carabkayga iyo gacan xirnaantayda sinaan guud yardoonkayga iyo xuma gargaarkayga gobolnimo u dirarkayga iyo qolo gumeyntayda guculadan ordahayay wax fudud gaariliideeda taa imaka ah sinan guud yardoonkayga iyo xuma gargaarkayga iyo sidoo kale gobolnimo u dirarkayga iyo qolo gumeyntayda waxa ka sheekeynaya in leedahay in odayga la yiraahdo professor dalha ayaa wuxuu yiri Soomaali baa yitimi oo waxay tahay cadaan kan xun weyna cunsuriyadeeyeen hal iyo habeen waxay in la leeyihiin qaxoontibaati madowbaati waa dad xun waar idinku dad kale afaatiin oo kale diintiin baydan cusuriyadeeyay idinkuna wax la iska daayay isku aftiin oo isku diintiin oo isku dhaqantiin oo isku deegaantiin ayaa cusuriyadeentiin ka tanaadi waayay marka xaafad uga sheekaynaysa marka wuxuu doonayaa inuu umada kale isagu la sinmo isagina dhexdiisi oo is cunsuriyadeeyo waad guuladan ordayay wax fudud gaari la ideeyay guluubkan iftiin badaya iyo qoraxda guudkayga ilaahay kitaab buu inagu sharfay oo inagu karaamay haddana wax kale oo yar oo la soo qoshqoshay marka waa qof isagu cadceedii u taagan tahay guluub shatay oo la tooshkan banaan uu ku soconayo cadceedina waa taagan tahay guluubkan iftiin badaya iyo qoraxda guudkayga gabnadaydan dhiiqdiisa iyo gaawo culistayda gaafureega sahan aan la darin geedi raridayda gorfayn la ijidkan qaaday iyo dib guno iskayga oo markasta qiirada inagu badan soomaali ahaan waxa marka la yiraahdo iyadoo aan la gorfeynin oo laga baanay wallahi waa runa inuu ku kiciya haddana wixii lagu kacay ayaa la oranayaa war wallahi tan ku kacnay hagaagsanay waata marka gorfeyn lii jidkan qaaday iyo dib u gunooskayga gumaradu xilkii ay lahayd go'an dhasaarkayga gafaniyaha cufaanintiyo geesi jaridayda giniyo daba ruclayntayda iyo gabowga muuqayga geesta kastaba markaan eegay iyo toban gudlayntayda hawlo aan isgeyin oon isgelin meel isugu geynta giddi ummadda oo ruux kasta gabay xilkii fuulay garowsaday inaan tihi galoon laga gayoonayn guul aan la helayn cabdow loo gudboon yahay marka intaasoo dhan arkay waxaan yiri walaal tihi la sheegay ilaahay reebada saaray ku xukumay ayay idinku la fahantino jaawareerkaas ku jirtaan
إن واتاي تاسنا ما سدي تيجي هيد آن سياسي هينون علماء هينون مدح هينون عقلاء هينون دليلة هينون وي إنه كوب سنة سيد إن ما سداسي إن واحد خلايا ضد بدن عوا برامج كدعونا يا إن أي سوين ما سداسي كارهان أي أطابن دونتو محد شلال هيد ورديو عوا إن الدعوض ياشا برامج كأوسو قبل قبيسو إن ما دوا أو عاد وقت وعاد كبيري هاي أنا وشلال هين ند إن بدن لسي شوك تو ما سوي فر بدن عاد مطوط orta ma sagada yar iska kaftan ka een aya jiro masuun yar oo kaftan oo yar yar oo koobano iska afri ah oo dadka lagu la wadaago social media ama meelahan ay dadku ku xiriiraan marka kuwaas dhowr mid oo googoosa ayaa ka soo qaadanaya waas ka kaftan cidna ugu ma jeedo een waxa iska haydoon iska ma soo yidhi social media lagu la wadaagto marka tan wax leedahay adna waan ku jecelahay iyagana sidoo kale arin aad ka yaabti ama ka agna ma hay qalbigaygu waa aqal eba oo balaasho isra iyo buraaqiye idil iyo sulayxiye asli iyo hawiye ina sheekh xujaali lagu furay ilma iyo islaantii bishaarada inanteeda curad iyo aragtida roontii shalay aan isbarnay qaar aan ka helay ergay ugu maqantii adigay samiiraba nabdigeygan oo mani ilwaadu ku filan yaanan iibin booske iga daas walko yaa khilaashoon yaa khilaashoon amarka waxa loo leeyahay jacayl kal qof aan kuma koobay qalbigeygan u wada qaadaya ka warwareen waa aqal batee ha haye marka wata een iyo kanoo ka iyaduna lahayd adduunka dib iyo iska daba wareeg laga uumayo istareex male inantaan rabay arxan haygalna macaanigu wadkee jacaylkayga ood arinkayga diid sida aardad cuna uurkayga doox oo faha wareen arwaaxdiida go ana qaar kalaan ka wadkeenaya ulul saaraya umal dooxaya abli ruubaya nololaasaya inta adiga jirta ku ilaabaya oo aniga hadaaba in igu adkayso aniga habla kale ma ku adkaynaya hadoogu haa warwarin haa warwari haa marka in laga la tagayo mayhi watay taagu damaysana wax weyn mid yar oo yadoo iska kaftaan ha la yiraahdo waxay uun ka hadlaysaa si guud in habluhu lacagta ka doortaano inta hore oo dhana aad tahay dee caawada waxaan halkan ku fadhiyaa in afka hablahan ku hadlay aniga la fahantay dee laakiin si soo dawa waxaad ogtahay man ka sheekeynaya kala ka fulkana waan aqaanaa wadi ogtahay waxaad ogtahay ayuu baad ka sheekeynaya habluhu dhan ma sheegayo laakiin si waa in baad ka hadlaysaa markan haye waxa xilada caashiq u heblaayay hadbad iyo mashaar baa ma hudheel la degayo loo kala horeeyo hadba ruuxa lacag lihi habeenkaas yar seexda qalbigaagu hoogtay birlab iyo mahoon ba halacsadan ninkii ladan markaan waxa haystay jeebkayga hooyo saad hortaad jicisho isoo hilowda xamigaagu chicken iyo mahan beegar fish la mobile habkiisaad prepare ku hadashaa oo mobilkaas aan lagu shubanin lacag ee ku aadmiisi lacagta ku hadhay kuguma fila marka mobile baatay ma kuguma filaatay marka waxa weyn waa intaas aad baan kuguma hadnaqayaa adiga iyo bahweynta kale saab tv markale iyo daawadayaashayga daawanaya meel kasta oo Soomaaliga lagaga hadlo iyo meel kasta ila Soomaalidu ma dalka sayga leh iyo meel kasta joogaanba iyo meel kasta joogaan in aad ayaad ugu mahadsan tahay in waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay wardiyo iyo sad noogala qayb qaadatay barnaamijka hidayaha hal abuur ee telefishinka caalamiga ah ee Saab TV in wadahayntaasi ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waa kamaradii iyo farsamadii isku dubaridka engineer Cabdirashiid Qadar Jaambiir anigoo Hibe Harun Ibrahim oo barnaamijka soo saara ka isla markaasina idin la socodsiinaysay wardiyo barnaamijka marti ku ahaatan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamijka lamida ku kulmayno dhamaatay dhamaatay waxaad kaga tagayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.